بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هالكاني وان نحركا وراركا كنا سولوا هذا وراركي وقودن بيه سومالي دي عالمكا بيه شهرتي أبقال أو اسكو ماان دافتشير وويير مدح بينيه هرأي دالكا شيخ شريف شيخ أحمد شركاسي وحيابيه اللوغة هدلي سبب تكينتي قلاف كان سوكا لدحقالي بيه شهرتي أبقال يا داوان دونتان ميدوغا أفريكا أو كشيري حالة دا سومالي iyo qorsho iminka socda barnaamij wareedka iyaga ayaan idin kugu soo gudbin doona. Puntland waxay war ka soo saartay xiisada kala dhaxeysa ciidamada BSF-ta iyo Abi Ahmed oo shaaciyay in la soo gabagabeeyay wajiga koowaad ee la dagaalanka TPLF. Qodobada iyo qodobadii ugu soo kordho hay'ad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan hadii aad channel-ka ku cusub tahay subscribe ino saar muuqaalka la igare asxaabtaadana u sii sheer garee qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoo ugu dhaaf mahadsanid. Markana ku soo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay kulan ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa lagu kala kacay kadib markii la isku fahmi waayay waxyaabihii looga wada hadlayay sida ay ogaateen xurka wararka. Xogaha ay heshay nuxurka wararka ayaa sheegay in kulankaasi uu ku saabsanaa cabasho ka taagan kuraasta tiriskiisu yahay hoob 441 iyo hoob 446 kuwaasi oo doorashadooda ay taalo magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Xiisadan ayaa salka ku haysa cabasho ee qabtay beesha Cabdale Caroon iyo Nugaal Caroon oo ay kursiga kala dhaxeysa beesha Maxamed Caroon oo laba jufo oo ka tirsan oo kala ah agoonyar gaaban iyo oobakar gaaban ay heystaan laba kursi oo xildhibaan, waxayna ku doodayaan in aysan cadaalad ahayn in Maxamed Caroon ay qaataan laba kursi halka labada beelna ee kale aynan xitaa helin hal kursi. Labadan beel oo Cabdalla iyo Nugaal ayaa waxaa ku leh kuraasta ay ku fadhiyaan xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur 30 milyan heysa iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kulankii ka dhacay guriga Sheikh Shariif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee dalka ayaa lagu kala kacay kadib markii ay ka biya diideen qaar ka mid ah beelaha cabashada qaba. Soo jeedin uu u sameeyay Sheikh Shariif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee dalka taasi oo ahayd in kursiga hoob 446 oo ka mid ah beelaha qaba cabashada laga siiyo tiro erga aan la shaacin, halka beesha cabashada ka qabta hoob 441 oo xilal wasiiro ah ugu raadin doono maamulka Hirshabeelle. Xubna ka qaybgalaya kulankaasi ayaa nuxurka wararka u sheegay in beelaha qaar ay sheegteen in la dudsiinayo xaqooda 8 sano ee lasoo dhaafay ayna qaadi doonaan talaabo kasta ay ku heli karaan xaqa ka maqan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha tabashada qaba ayaa wacad ku maray in kuraasaasi aan lagu qaban doonin doorashadooda Jowhar oo uu dagaal ka go'an yahay haddii uu madaxweyne guud laabe wax ka qaban tabashadooda, taasu ay ku guuldareysatay in ay wax ka qabtaan dadkii ku howlanaa oo ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Ahmed. Kulankan ayaa daba socda wadahadallo soo bilowday bishii July ee sanadkan kadib markii ay socdaal ay ku tageen degmada Cadale madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo weliba wafdi ay hogaaminayeen. Sheikh Shariif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee dalka ayaa waxay arrintaasi dhaawac weyn ku tahay sumcaddiisa haddii uu si dhab ah ugu guuldareysto in uu xaliyo cabashada ay beelahaasi ay ka qabaan labadan kursi maadaama ay yihiin xigtadiisa u dhow. Madaxweynihii hore ee dalka oo lagu tiriyo mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu rajada wanaagsan doorashada Soomaaliya ayaa maraya imtixaan adag oo ugu imaanaya xubno ka mid ah dadka uu ka soo jeedo, waxaana dhici karta in uu kaga mashquulo halgankiisa kale ee siyaasadda sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka. Si kastaba, cabashadan iyo dooda ka taagan labadan kursi ayaa horseedi karta gacan ka hadal ka qarxa maamulka Hirshabeelle haddii aan xal adag laga gaarin doodaasi oo muujado kale oo deganaansho la'aan ah ku furi doonta maamulkaasi. Isla wararka iyaga nuxurka ayaa daawanaysaane markana. Golaha nabadda iyo amniga ee ururka midowga Afrika
ayaa shir gaar ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha kala guurka ah ee ciidamada dawladda federaalka kuwa Amison kula wareegeen amniga waddanka. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ku qabsoomay aaladda fogaan araga ah ee Zoomka, waxaana Soomaaliya ugu qayb galaya wasiirka difaaca Sanadar Xasan Xuseen Xaaji oo qudbad ka jeediya shirka, taasi oo uga hadlayay mowqifka dawladda ee kala guurka ah. Inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray qorshaha bixitaanka ciidamada Amison iyo sida ay kuwa Soomaaliya ugu diyaar garoobeen la wareegitaanka amniga dalka. Sidoo kale waxaa kulanka Midowga Afrika lagu soo qaaday sidii ciidamada Soomaaliya ay u hoggaamin lahaayeen howlgallada ka socda dalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa khudbadiisa ku sheegay in dawladda federaalka ah ay soo dhaweyneyso in si toos ah loo wajaho qorshaha kala guurka ah ee Amison iyo bixitaankeedaba, isagoo oo shaaca ka qaaday inay dadaal gelinayaan tababarada iyo tayeynta ciidamada qaranka. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in dawladdu ay haatan ka go'an tahay xaqiijinta iyo xiisadda amniga dalka oo dhan, ayna laba jibaari doonaan dagaalka Al-Shabaab. Kulankan golaha nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika ayaa ku soo aadaya iyadoo ay haatan dawladda Soomaaliya ay dood ay ka keentay qaabka uu ururka u wajahayo howlgalladiisa Soomaaliya, maadaama la gaaray xilligii la soo gabagabeyn lahaa walow aanan weli go'aan dhab ah laga gaarin. Waxaana soconaya kulamo looga hadlayo bixitaanka ciidamada Amison gudaha dalka Soomaaliya. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaani. Markana, dawlad goboleedka Puntland ayaa ku gacan seertay baaqii ay shalay ee galankii dambe soo saareen isimada bari ee dhexdhexaadinaya hoggaanka ciidamada BSF ee maamulkaasi. Bayaankan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada BSF iyo hantidooda oo isugu jirta hub, gaadiid, guryo iyo agab kale ay yihiin hanti ay leeyihiin dawladda Puntland. Arrintaasi oo ka hor imaanaysa qodobo ku jira bayaankii isimada bari oo sheegay in agaasimaha BSF ee diiday in uu xilka wareejiyo la siiyo hubka iyo guryaha saldhigga u ah ciidanka uu hoggaaminayo. Dhanka kale, Puntland ayaa sheegtay in Maxamuud Cismaan Diyaano uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku wareejiyo hantida BSF. Puntland waxa ay faraysaa agaasimihii hore ee BSF mudane Maxamed Cismaan Diyaano in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u wareejiyo dhammaan hantida hay-adda BSF kuna wareejiyo ciidamada BSF iyo agaasimaha cusub. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulkaasi Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta saxiixay xeer dhammaan dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi looga mamnuucayo inay arrimo siyaasadeed ee Soomaaliya, kaasi oo ka kooban ilaa iyo 4 qodob. Xeerkan ayaa lagu sheegay in dambi iyo qiyaano qaran ay tahay in qof Soomaaliland ah uu ka qayb galo siyaasadda Soomaaliya, waxaana go'aamiya labada gole ee maamulka Soomaaliland: mas'uul, shacab, urur, axsaab, aqoonyahan, madax dhaqameedka, suugaanyahanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb galaya siyaasadda Soomaaliya ee laga mamnuucay go'aanka labada gole. Waxaa lagu qaadi doonaa dambi ah qiyaano qaran, ayaa lagu yiri xeerka uu maanta saxiixay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa go'aankan lagu cadeeyay in haatan wixii ka dambeeya aan la cafin doonin qof kasta oo ka qayb qaata maamulka siyaasadda ee Soomaaliya, in wixii hadda ka dambeeya aanan cafis lahayn qofkii ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya, balse loo gudbin doono maxkamadda awoodda u leh in ay xukunka ku rido, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka maanta ka soo baxay maamulka Soomaaliland. Sidoo kalena baahiyay madaxweynaha maamulkaasi Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi: maamulkan madax banaanida iskeed u qaadatay ee Soomaaliland ayaa Soomaaliya u aqoonsan dal, sidoo kale Soomaaliland ay tahay dal. Dhanka kalena, qaar ka mid ah xubnaha guddiga maamulada doorashada kuraasta gobollada waqooyi ayaa taageeraya go'aankii ka soo baxay gudoonka sare ee doorashada Soomaaliland, isla markaana uu ku saxiixnaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaanshi Cabdillaahi, kaasi oo lagu hakiyay doorashada ilaa iyo 16 kursi oo la qaban lahaa. Xubnaha oo markii hore ka soo galay guddiga dhanka Cabdi Xaanshi ayaa shaaca ka qaaday in ay yidsan yihiin
go aanka lugu hakiyo kuraasa si loo hubiyo habsami u socodka. Sidoo kale xubnaha ayaa soo jeediyay in guddiga doorashada uusan soo saarin jadwalka kuraasaasi sidoo kalena la hakiyo diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta. Waxa ay kale oo ay soo jeediyeen xubnaha in marka hore la dhameeyo khilaafka ka taagan guddiyada soo xulay ergada dooranayso 16 kursi ee horay loo shaaciyo doorashadooda. Arrintan ayaa muujinaysa in mar kale ay laba garab u kala qaybsamaan guddiga doorashada ee maamulka Soomaaliland, kuwaasi oo ay hore u soo saareen Cabdixaashi iyo Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka Mudane Mahdi Guuleed. Si kastaba, sababta ugu weyn ee loo hakiyo doorashada kuraasta ayaa waxaa lagu sheegay in la xaqiijiyo cuqaasha qoondada haweenka iyo hufnaanta doorashada. Go'aankan xasaasiga ah ayaa imaanaya xilli uu dhowaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal uu shaaciyay in la laalay habraacii ay kal hore ku heshiiyeen guddoomiye Cabdixaashi iyo Mahdi Guuleed ee lagu hagayo doorashooyinka kuraasta gobolada Waqooyi. Guud ahaan, waa nag intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee nuxurka wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channel-ka subscribe inoo saartid, muuqaalka la galay asxaabtaadana u sii sheergaa. Qaybta wasan aragtidaada qurxoon inoo ugu dhaafmahadsanid balse daawade inta laga gaarayo muuqaalkan kiisiga. Rabbi idinkii nabadgelyo.